وسلامتين ضمان أخيار تيدة أسعاد تيدة صاحب بضي يري وين إيه مدشر أنكو كورونا سجوك تأه حلو والبا ما أنت وحن حياة وأصوبة نقر ربع أن قبصان ربع لحاجون ربع إنك إسكاله بقالي ميدي waxaan ka wadaa qabsan rabaa la garan rabaa waa maxay waxaan ka wadaa een buale mini wa channel dhawaan ku soo biiray youtuberada Soomaaliyeed laakiin waxa ma taqanay uu bilaabay in dhanka xun wasakhda xaggisi wax ka eego ma taqanay sidii magac weyn buu wataa magaalo weyn wataa magac yar inuu kasoo joodo in kara ma garanayo laakiin magaalo weyn oo sharaf leh dad akhyaar la degan yihiin uu magac yar wataa magaca asaga ahaa buu ma taqanayo inuu jaasinayo habeen iyo maalin kulli waa daawatee isaga inta badan lama yaqaan anigu weli ma arag laakiin waxaan arkaa uun Facebook iyo YouTube-ka iyaga la wareejinayo nin inaag isdhuuqi nin inaag sheeshad cabbi nin inaag neekinayo marka waa waxyaaba mataqanaay qofka laga yaqiiqsado mataqanaay soo bandhigaya arkaysa marka qaar waxaa ka mid ahaa muuqaalada aada u anshax xumaa ee uu soo bandhigay muuqaalkii uu ka duway ninkii la hijiray Ramole iyo gabar marka dammaan dacwoynaysa iyada oo tiri aniga khaali kama hayn waa lagu waxyay kulay qofkii sameeyey isagu ahaa muuqaalkaas isaga ilaa heesbaan qaadan wax ka jira ma lahayn kasoo tag taas way waxuuneed dhar bay qabtay waxaa noo imaaday nin sheegtay inuu yahay fanaan ama garanayo inuu fanaan yahay weligii maarkay heesaan ma dhegeysto laakiin ma garanayo fanaan baa hebu yiri ninka waa qaawan qaar ka haraw soo qaasan kulay iska ninka qaawan ma garanayo laakiin kaamiraysa suga qabtaa intaan uu ka qaawan yahay waa la hadlayaa bal adi maskaxdaada ninkan dhegtin waala yahay aad ka duwayso laakiin adiga say kugu suurto gashay in qof qaawan intaad muuqaal ka duubto aad janalkaas soo gashato wallahi waxa kuma taray millions views dad ku heshay xataa millions views dad ku heshay xataa iska bida aakhiri adduun baa ma taqanaya ku karama sayaysa wax daawada xataa maaha wada aragta markaad muuqaal fiican bulshada wax ku tarayo wacyigelin ah aad soo bandhigto dee aadna ajribaad ka helaysaa dadkiina ma taqaanaa daawadayaasheena ma taqaanaa indhahooda iyo qalbigooda iyo waxa dhan ilaalisa taas waxaa ka sii darnaatay ninkaas asaga ah waxaa lagu leeyahay islaam buu qabaa shishada lacabi qabaa waa la isku ninkin annaga asqabno qaad kale oo cunay shishada lacabi waa wiili gabar soomaaliyeed kulli ma kan fiiriyo xataa gabar lafteeda maskaxiya qof fadhiya ma aha waxyaabay ku hadlaysa markaad maqasho marka kan uu ka duubaya asagana ee fanaanka asan sheegtay waa la mid marka waxaad garan kartaa marka dad waalwaalan oo maskaxdooda aan fadhidin in ninkaas asaga ah uu soo duubanayo soo qaaday marka waxaa fiican sidaa haddii marba magaca adiga aad leedahay aada kusoo qoronaynin oo magac bulsho u dhexeeya uu yahay waxan asaga ah calal aqal bal karaamada meesha ayada ay leedahay bal ilaali haddaa taal ilaalisan weyday bal dadka bulshada kale ee meesha degan bal u ilaali magaca haddii kaloo ahayn walaal macaan ka guur oo magacaada caadiga samayso oo adiga meesha soo gala halu arkee adiga soo gala halu arkee dadka ku bartaan kuma yaqaanaan maxaa dakhal dhaqan xumada iyo wasakhaynta waxa ku soo urursan mid kale viewskaas asaga noocaas aad ku helayso xitaa youtube laftiisa wuu ogyahay oo waxaa lagu dacweyn karaa waxa yidhaahda community gad dhaqan xumada intaa la-eg bulshaad fasaadinaysa magaalada muqdisho meel wanaagsan oo fiican wey dad karaamo iyo sharaf leh ay ku nool yihiin laakiin waxaa ma taqaanaay hallaynayo wasakhaynayo mar waliba
of qof hal hal qof oo mataqaanaa la doonayo in la iska qabto yaa jira. Marka inanka jeneralkaas isaga iska leh weli ma aragtay isagoo halta hal muuqaal oo dadka anfacaya soo gelinayo. Indasaarimis jeneralkiisana dadka mataqaanaa aqoon umayn lahayn mayna arki lahayn. Xasan toob baa mataqaanaa noo keenay. Xasan toob halkaasaa loo furay, taasaa beebkaasaa u banaan waxaa weye wixii garan maayo walaal. Kolley qof wax ka qaataa ma iska soo istaajiyaa ma ogin, dad badan baan ogeyn mataqaanaa uu fakiyey. Marka tala guud baan siinayaa inanka iskale jeneralka waraan fiiri waxaa jeneralka waxa aad gelinayso ma og tahay waxa uu yahay. Adiga ilaa intee in la eg baad noolaan kartaa ma og tahay. Naftaadii maanta ay kaa baxdo in allayhi inta muuqaalkaas isaga ee la daawanayo adigana uu qabri ma lagu jukeyn ay ku taalla. Qabriga ma lagu jukeyn maxaa yeelay waxaa dhici kartaa xataa haddii laga bixin lahaa baaswaarkii laakiin inaad aysatay oo qofka uusan xukumin. Maalinka xaqnimato ilaa inti muuqaalkaas la daawanayo wanaag kasta samee. Haddii aadan ka toobad keenin muuqaalada anshaxumadan aadan ka saarin in alle iyo intii la daawanayo wallaahi billaahi bay kuu sheegi maayo dushaada uu aday kugu socotaa. Haddii maanta nafsa kaa baxo in alle iyo intii aada fasaadisay intii ay xumaantaas ay samaynayaan qof kasta oo jalankaada ka arkay intuu taalmi lama samaynayo isagana dambiisa beeda miyay ka habooneen adiga oo wax bulshada anfac ayo wanaagsan usoo gudbiyay ajirna ka hela. Taasi waa tala guud walaa. Fadlan ku dadaal mar waliba wax adiga iyo bulshada aad ka dhalatay ee soomaaliyeed islaamka ah dhaqanka suuban haysata wanaagsan wax u taraya wax kusoo kordhinaya balse weligaa ka eegin dhanka xumaanta keliya. Haddaad isleedahay jeneralka haddii aad soo geliso wax kale lama daawanayo wax ka jira malaha, waa mala awaal iyo wax aan waxa ka jirin. Maxaa yeelay innagaa horay u aragnay jeneralka markii qofka uu uleeyahay istaraatiijiyad oo mataqaana wax kusoo abrood gareey kusoo geliyo aa u dejisato waxaa xaqiiq ah in uu soconayo. Laakiin markii istaraatiijiyada aada dejisatay ay noqoto mid fisqi iyo fasaad ku saabsan, haddii aadna ogow istaraatiijiyad kaleba alla kuu dejiyay iyadana oo tan ka baxsan. Maanta shilimaad baad ka cuntay xaaraan ah aad arkayso waxaa dhaanta midan iyada ah adigoo intaa qori qaata wadad istaaga. Maxaa yeelay marka intaa qori qaata wadad istaagto dad yar ashkhaas ah yaa kusoo mara wax aad yeelaysay. Laakiin maanta waxa aad wax yeelaysa waxaa weeye waa bulshad dhan qof kasta oo meesha ka daawado kun qof fatimaad ay ku daadfiyay kun dad yarna qalbigooda ruuxdooda jismigoodii intii wadan waxba ku geysatay. Laakiin markii intaa qori qaata wadad aada istaagto maalinkii markay u badan tahay boqol qof yaa wax yeelan kartaa. Tanaa ka sii daran marka ka saameyn badan ka xun. Taas markaad ka toobad keento mise haddaad iska badaysada xataa adiga adoo ku toobad keenaas intaa wixii intaa weyda dowladda kaa qabata iska joogta xataa wixii halkaas ku dhammaaday. Laakiin tana weligeed wuu ku dooda taagantay. Marka walaal wallahi waa iga taro waa ku jeclahay laakiin waxaa fiican dhanka wanaagina mar kasta aad ka fiirisa weliga wanaagga mataqaan aad ka fiiri iska daa waxaad xunka wasakha aad soo gelinayso. Haddii aad awoodana ka bixi jannada haddii mataqaana aad ka cabsaa in kaa yaraadana iska geli mataqaana barefa ilaahay baa faxay rasaqad ilaahay baa bixiya waa helaysaa. Dawadayaal iga halloqda idinka laftiina intii mataqaana inankaas isaga ah aan arrintaa iyada aan soo gudbinay intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmeen waxa idinkaga tiyaasaa si nabad gelyo.